magaalada Hoodise ee ka tirsan gobolka Saaxil waxaa ka dhacay mudaharaad lagu soo horjeedo golaha deegaanka degmada Barbara. Mudaharaadkaasi uu ujeedadiisu ahayd golihii deegaanka Barbara oo bulshadii Barbara la kala hadlay, waa sida ay sheegeen waxaana fariin cabasho ah oo baaqa u direen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland, ayagoo dadkaasi sheegayaan in cadaalad la helo. Fariinna uu diray golaha deegaanka degmada Barbara ayagoo ku codsanaya inay cadaalad helaan dadka ku dhaqan magaalada Hoodise ee ka tirsan gobolka Saaxil. Waa kuwan qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Hoodise oo warbaahinta la hadlay. saxaafadda madaxa banaan leh annagoo mudaharaadaynoo mudaharaad salemiya ku mudaharaadayna oo ka mudaharaadayno deegaanka golaha degmada Barbara ee gobolka Saaxil, annagoo khaasi ahaan ka mudaharaadayna dhulul badan oo dhul badan oo naga qaaday maayarka gobolka Saaxil, iminka oo laysku haysto oo naga qaaday baawaris ka gobol ahaaneed iyo baawar uu ka haysto dee gobolka Saaxil, ayaanu ka maqan Master Cabdi Shakuur Ciidin oo maayarka iyo gudoomiyaha Beesha Ciise Muuse Talab ayaanu ka mudaharaadayna, taasoo markii ay xil heleen oo xilka ay dadku ku boobayaan kula dhacayaan naguna cunuqabadkeeyeen. Waxaan ku codsanaa dowladda Soomaaliland inay naga soo gaadho xilka awoodda leh nala ku cunuqabataynayo nin wakiil miskiina meel qabsadaba laga xoog laga qaadayo. Haddii aysan lagu sii wado Soomaaliland ay ka fiirso wada arrimada noocaas ah, Dugugii Maxamed Siyaad Barre ayay noqon doontaa sidii nin walba dee qorigiisa ay ula soo baxi doonaa deeda xishoodka iyo xayad way tegi doontaa deeda sidii baa dee loo kala dhici doonaa loo kala burburi doonaa Soomaaliland xukuumaddeeda. Saasaan kaga baxayaa waxaan leeyahay dowladda sharafta mudan leeyahay madaxweynaha gaar ahaan madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo golaha guurjidaba iyo culimaadiinta ciddii ay qusayso arrimadaanu ka mudaharaadayna ee xilanka iyo madax noo ahiba inay arrinkan uga kacan oo iskalaga garab taaga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. waxa weeye waxaan ka hadlayaa ama aan ka codsanayo dowladda Islaamka, sharciga Islaamka aan fadhiya oo ay joogo boobkana la boobayo ee nala wax awood sheeganay dowladda Islaamka inay hoos noo eegto sharciga Islaamka aan ka fadhiyo. Talabaad ee kale waxaa loo soo halgamayay ee loo soo socday ee gacantaan u taagay ee u gashinaynay ee u soconaynay waxa weeye dowladdayada sharafta leh ha ahaato waxa se weeyaan aanu leenahay hoos ha nala eego oo yaa nala xoog sheegan oo nin naga awood roonayo noo xoog sheegan haddaan maantinahay waan leenahay haddii xoog nagagala qaadayaana sharciga Islaamkan ka taaganyaano. Marka iminkana waxa weeyaan dowladdu inay hoos noo eegto oo sharciga Islaamka hoos noo eego oo inaanta in nala boobayo la arko oo nagala awood roonaaday oo dowladdu wax nala qabato oo inaanta wax nalala qabtaan ayaanu rabnaa oo mar walba waxaa loo soconaynaa waa dowladda islaamta iyo odaygii odayaashiga horeyba ay sheegeen. Waxaanu ka cabanaynaa maamulka gobolka Saaxil dhammaantii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu leenahay wuxuu lahaa waxa weeye cadaalad ayaan waxa weeye cadaaladda sareynaysa ayuu yidhi madaxweynuhu. Marka waxaa leenahay waynu cadaaladda shaqaysa madaxweynuhu sheegay soo kobcis waxaan ka hadlayaa madaxweynaha gobolka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan leeyahay madaxweyne waxaan leeyahay madaxweyne gobolka Saaxil Barasaab kuma joogo waxa gobolka Barasaab jinnow madaxweyne gobolka Saaxil Barasaab kuma joogo waxaad keenaysaa Barasaab baahan xamse Jaamac Xuseen xamse woowo Star TV.